سياسيقا عبد الله عبد حاج عمر جوان وكم من السياسيين تواوين السومالي لان والله هادلي تلفيشن كيستار ايا وحاوكا هادلي سيدا هو اركو عبد الرشيد ريا راع عمالي تشلاي هايد لو دورت قدوميها كوميشا كدورو شوين كقرن كسومالي لان كاس او اي سيقوين وغسور جيستين حسبية دا معارض كسومالي لان كوميشا مقعابي دودي السحن تودي هرورا وانو قاضي تان ماانتا دي اي ويدي سيلان كتشوابو ان لباقو ضبا ارنت الله يشي دحلي وحاوي يميد guu odayaashi suxil saaray inay buuqan jiray dhameeyaan oo waxyaalaha Soomaaliland adduunka aan dheer oo khilaaf kasta soo dhaca aan bay yimaado xisbi iyo xukuumad xisbi kasta ka dhaxdhaca dadkeena ugu guntooda u kaca waanan is dhageysanaa marka dambe hal isku yoomo laagii marka dambe saxba la keenay jiray dhaqanka hadii uu jiro oo dhaqan aan ku faa'idnay marka waxa la sheegay in ay u yimaadeen xubnuhu odayaashi iyo culimadii ganacsatada ahaa commissionka si aan dhageysanayn in commission ka tirsan oo cabanayay marka waxay ilaaleen nasuga intaad aynu wada hadlayno doorashada sameynina waxaan ka dhageysanaynaa in gumta inuu yiri waanu aqbalay marka hadii ay erid qowlkaasi jiro waxay ku haboonayd inay sugaan ilaa inta imanayaan odayaashi ay u imanayaan oo waxay ula yimaadaan ay ka dhir sugaan dabeedna ay markaa jawaab ka bixiyaan taasi meesha waa mid dhacday oo hadday jirtay qalad baa dhacay oo commissionku ku tallaabsadeen ta kale doorashaduna waxa weeyaan xubnuhu xeerka u jideeyey ay ku dhisan yihiin haddii commissionku marka la dhaariyo inay istoortaan oo ay guddoomiye ku xigeen doortaan taana xubintu waxay sheegtay inuu la joogay fooda qaaday cod majority lagu doortay cabdirasaaq maxamed cali riyar raac lagu naanayso in guddoomiye lagu doortay cabdifataaxna loo doortay ninkii kale magaciisa ma dushkama xusuusto iyo dhalinyaro kalena loo doortay isla guddoomiye ku xigeen marka procedure-ka marka la raaco oo majority uu yiri ma ay tahay taasna xagga legality-ga sharciga waa sax laakiin waxay ku habboonayd in la mariftiro arrinta oo la isla sugo oo aan lagu degdegin intaasaa taa ka waranaya xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.